kusoo dhawaada warka fiidnimo ee calan sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saaro gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa fiidnimo jimca ay soo galayso khamiisna ay ka baxayso qodobaha siyaasiga ayaa noo soo socdo fadlan nala joog madaxweyne qoorqoor oo loo diiday diyaarad muqdisho ugu soo qaadi lahayd wafdi iyo ganacsato islamarkaasina halkaasi uu kula shiri lahay si kastaba ha ahaatee waxaa ka hor istaagay ra-iisul wasaare khayre waxaa maalmihii u dambeeyey aada u xumaanaya xiriirka kala dhexeeya qoorqoor iyo madaxda sare maadaama loo diiday diyaaradaha qaarkood ee wafdiga usoo qaadaya halka dowlad maamul goboleedyada loo fasaxay iyadoo maalinba maalin ka dambeysay ay soo ifbaxayaan kalsooni darada soo kala dhexgalaysa dowladda farmaajo iyo madaxweyne axmed qoorqoor ayaa xalay waxay gaartay meeshii ugu sarreysay xasan cali kheyre ayaa ishortaagay diyaarad usoo qaadi lahayd dowladda galmudug wafdi isugu jira ganacsato iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda goboleedka galmudug islamarkaasna xamar ku sugnaa si kastaba ha ahaatee ra-iisul wasaare xasan cali kheyre ayaa gebi ahaanba sheegay in diyaarada ay aadi karin iminkani galmudug maadaama qaarkood maamul goboleeda loo fasaxay dowladda galmudug ayaa loo diiday in loo fasaxo diyaaradaha halka dowlad goboleedyada koonfur galbeed la siiyey ogolaasho ay diyaaradaha ugu kala safri karaan ama gudaha deegaanka koonfur galbeed tallaabada looga hor yimid codsiga madaxweyne qoorqoor ayaana shaki ku jirin in ay la xiriirto siyaasadda ka jirta dalka gudihiisa gaar ahaan qoorqoor oo noqday shaqsi ka madax bannaan qorshaha kheyre iyo farmaajo islamarkaasina gebi ahaan beeshiisa la heshiiyey iyo dadka dega galmudug islamarkaasina safarro dhulka ah in badan ku socday si kastaba ha ahaatee hobyo ayuu ku tagay lug islamarkaasina ganacsatadii ayaa iminka kaga xayiran magaalada muqdisho hase ahaatee maanta ayuu shirar xooggan halkaasi ku leeyahay hobyo si kastaba haatee xaaladooda ayaana la ogeyn sida ay kusii dambeyn doonto maadaama filla soomaaliya wakhti yar u haray islamarkaasina qoorqoor iminka 4 sano oo curad ahi ay u jirto dhinaca kale sargaal sare oo ka tirsan ururka al-shabaab iyo xubno kale oo lagu qabtay magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey oo la shasaaciyey afhayeenka ciidamada booliiska soomaaliyeed oo maanta shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa ku warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee caasimadda muqdisho laga sameeyey islamarkaasina dad sarsare oo al-shabaab lagu soo qabtay ama sadiiq aadan cali ayaa sheegay in 15-kii bishan ciidamada ammaanka gaar ahaan kuwa booliiska ay gacanta ku dhigeen sargaal sare oo ka tirsan al-shabaab kaas oo uu magaciisa ku sheegay xasan cabdulaahi salaad oo loo yaqaano bukhaari wuxuuna tilmaamay inuu ka tirsan yahay jabhado kasoo dagaalamay gobolka hiiraan afhayeenka ayaa intaasi ku daray in bukhaari uu ka tirsanaa amniyaadka al-shabaab islamarkaasina lagu qabtay gudaha degmada dharkinley ee gobolka banaadir kadib xog ay ciidamada ammaanka dowladda soomaaliya ka heleen dadka shacabka ahi sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu dilal qorshaysan ka fuliyey gudaha degmadaasi balse ugu dambeyntii lasoo qabtay isaga oo gacanta kula jiro fal dembiyeed isaga iyo laba kale wuxuuna hoosta ka xariiqay in haatan ay ku socoto baaritaan dheeraada islamarkaasina lasoo bandhigi doono sadiiq oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay in dowladda soomaaliya ay burburisay shabakado shabaab ahi oo isku xirnaa kuwaasi oo ku sugnaa degmada dharkinley iyo isgoyska x control afgoye magaalada muqdisho afhayeenka ayaa xusay in shabakadahaasi ay lahaayeen goob studio ah oo lagu ciyaaro jeeska islamarkaasina ay isticmaalayeen maandooriyaha noocyada kala duwan ahi dhinaca kale wuxuu shaaciyey in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen rag burcad ahi oo wada mooto bajaaj ahaa oo ku dilay degmada dharkinley kuwaasi oo tilmaamay in lagu qabtay iyagoo baxsad ahaa degmada xamar jajab ee gobolka banaadir ugu dambeyntii afhayeenka ciidamada booliiska soomaaliyeed ayaa soo hadal qaaday dhacdadii dhowaan ka dhacday isgoyska ceelgaabta ee lagu dilay aabba soomaaliyeed kadib markii askari ka tirsan ciidamada dowladda uu dilay 2,000 shilin soomaali ah wuxuuna sheegay in la qabtay askarigaasi loona haysto dembiyo kala duwan oo hore uu geystay wuxuuna hoosta ka xariiqay inuu haatan ku jiro gacan ammaan ahi awood leh inta lagu soo saarayo maxkamadda ciidamada islamarkaasina askarigaasi waajibaadkiisa la marsii doono dhinaca kale madaxii soomaaliya ee w t o oo iscasiilaad lama filaan ahay u gudbisay madaxweyne farmaajo eedeyna u jeedisay saraakiil sarsare madaxa wada xaajoodka ganacsi ee soomaaliya ugu wakiilka ahayd ururka ganacsiga adduunka maryan xasan ayaa iscasishay iyada oo saraakiil sarsare ka tirsan dowladda ku eedeysay inay joojiyeen howlaheedii islamarkaasina ay wiiqeen waa saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka madaxweyne farmaajo maryan ayaa waxaa 5 sano ka hor magacaabay madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheikh maxamuud waana aqoonyahan xirfad aad u sarreysa leh islamarkaasina ixtiraam badan loo haayo qoraal ay soo dhigtay barteeda twitterka ayay maryan ku tiri waxaan caawa iscasilaadeyda u gudbiyey madaxweyne farmaajo sharaf weyn ayay ii ahayd inaan dalkayga ku matalo w t o aniga oo ah madaxa
wadaxaajoodka ugu horeeyay ee ganacsi ee Soomaaliya. Inkasta oo aan haystay, ayay tiri, taageero buuxda ee madaxweynaha, haddana si joogto ah ayaa la ii wiiqay. Waxaana ahay xirfadle, maahi siyaasi, hoos ayaan u dhigay madaxayga, waxaana gudanayay shaqadayda nasiib darro. Saraakiil sare ayaa toddobaadkii tegay baabi'iyey, ayay tiri, horumaradii aan sameeyey, taas oo horseeday khalalaase diblomaasiyadeed. Maryan Mashaacin waxa dhacay iyo cidda ka dambeysay midna. Soomaaliya ayaa 12 Diseembar 2015 codsatay inay ku biirto ururka ganacsiga adduunka ee WTO, waxaana bisha Sebtembar 2016 la aasaasay guddiga ee eega kiiska Soomaaliya. Waa kuma haddaba Maryan Xasan? Ka hor inta aysan noqonin madaxa wadaxaajoodka ganacsiga ee Soomaaliya ee WTO, Maryan Xasan ayaa ka soo shaqeysay goobo ay ka mid yihiin rugta ganacsiga caalamiga ah ee howlgalka Soomaaliya ee qaramada midoobay. Waxay sidoo kale xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya kala talisay arrimaha la xiriira xeerarka dadweynaha ee caalamiga ah iyo xeerarka dembiyada caalamiga ah, sida soo wareejinta maxaabiista Soomaaliyeed ee dalalka kale, gaar ahaan kuwa dalal ku yaala badweynta Indiya loogu xiray. Waxay sidoo kale xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya kala talisay arrimaha la xiriira xeerarka dadweyne ee caalamiga ah iyo xeerarka dembiyada caalamiga ah, sida soo wareejinta maxaabiista Soomaaliya ee dalalka kale ku xiran, gaar ahaan kuwa dalalka ku yaala badweynta Indiya loogu xiray eedeymo la xiriira burcad badeednimo. Si kastaba ha ahaatee, Maryan ayaa iscashishay islamarkaasina la shaqay waaysay saraakiisha ka amar qaata madaxweyne Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey qaraxi maanta ka dhacay degmada Hodan iyo warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sidoo kale taliyaha hore oo ka badbaada, hase ahaatee qaabkii u dhacay qaraxaasi ayaan ku hormarinaa. Inta la xaqiijiyey ugu yaraan ilaa 4 qof oo shacab ahi ayaa ku dhimatay, 3 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib qarax miino oo maanta ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dadka dhintay ayaa waxaa ku jira hooyo iyo canug yar ay dhashay, kuwaasi oo saarnaa mooto bajaaj ay la kacday miinadaasi xilli ay marayeen agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan ee magaalada Muqdisho. 3 qof ee dhaawaca ahi ayaa la sheegayaa inay marayeen waddada uu qaraxa ka dhacay, kuwaasi oo lala cararay mid ka mid ahay goobaha caafimaadka ahi. Warar qaar ay helaysa warbaahinta qaar ayaa sheegaysa in bartilmaameedka qaraxa uu ahaa gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, walow uusan soo gaarin wax khasaarahi. Sidoo kale waxaa goobta gaari ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan laamaha amniga oo baaritaano kooban ka sameeya halkii uu falka ka dhacay, balse ma jirto faahfaahina ay bixiyeen qaraxaasi iyo sida kale cid ku soo qabatay falkaasi ama lagu soo qabtay. Inta badan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa weerarada noocan oo kale ahay ka fulisa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, walow aysan weli ka hadlin qaraxaasi uu khasaaraha kasoo gaaray dad rayid ahi oo aan waxba galabsan, isla markaasina inta badan lagu og yahay ururka Al-Shabaab. Markii qaraxyo noocan oo kale ay sameeyaan, markii shacab ay ku xasuuqaan, ma ka hadlaan oo shib ayay dhahaan, laakiin markii askar ay wax ku noqoto horay ayay ka sheegtaan. Hase ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa dhiigga Islaamka ama Muslimka ee hooyooyinka, caruurta iyo odayaasha magaalada Muqdisho banaystay, isla markaasina markii shacabka ku xasuuqaan, inta badan awaada in arrintaasi ay ku fashilmeen shibna ka yiraahdo. Wixii wara ku soo kordhay dib kala sooca, hase ahaatee qaybta kale aan dhinaca kalan eegno, taliye ka badbaaday qaraxaasi, taliye ku-xigeenkii hore ciidanka xoogga dalka Jeneraal Maxamed Cali Bariise ayaa ka badbaaday qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ka dhacay agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan, isla markaasina ahaa nooca dhulka lagu aaso ee ahayd, ayaa waxaa ku dhintay dad shacab ahi oo halkaasi marayay. Xilliga uu qaraxa dhacay ayaa waxaa goobta marayay gaariga uu la socday taliye ku-xigeenkii hore ee ahaa kuwa ciidanka saaran yihiin oo aan xabadda karin, isla markaasina bartilmaameedka uu ahaa in sargaalkaasi gaarigiisa lagu qarxiyo. Sida ay calansida media u xaqiijiyeen, goobjoogyaal gaariga uu la socday taliye ku-xigeenka ayaa ka gudbay goobta miinada ku aasneed, waxaana kadib haleelay bajaaj ay saarnaayeen dad shacab ahi, sida aan hore usoo sheegnay, hooyo iyo cunugeeda. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxaasi ku dhintay hooyo iyo ilmo ay dhashay oo mootada saarnaa, halka 3 kalena ay ku dhaawacmeen. Ma jirto cid weli sheegatay qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho, balse waxaa xusid mudan in qaraxyada noocan oo kale ah looga bartay kooxda argagixisada Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda Soomaaliya iyo ciidamada midowga Afrika ee ku sugan magaalada Muqdisho. Sarraye guuta Maxamed Cali Bariise oo la hadlay warbaahinta ayaa xilka uu iska casilay 18 Febraayo, isla markaasina ilaa iminka uu yahay ciidanka aan ka mid ahayn. Dhinaca kale, safiirta Khadar u jooga Soomaaliya oo gaaray Kismaayo iyo ujeedka socdaalkiisa, wararkii ugu dambeeyaa kasoo baxaya, waxaa goordhow magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland gaaray wafdi uu hogaaminayo safiirka dowladda Qatar u jooga Soomaaliya, Xasan Xamse Asad,
safiirka iyo xubnaha la socday waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka. Sida wararka ku helayna, safiirka Khadar ayaa magaalada Kismaayo u tagay sidii uu xarigga ugu jari lahaa mashaariic waxbarasho oo dowladda Khadar ka hirgelisay caasimadda ku meel gaarka ah ee maamulka Kismaayo. Safiirka Khadar ee Soomaaliya ayaa inta uu joogo magaalada Kismaayo la filayaa inuu la kulmo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe iyo mas-uuliyiin kale una kala hadlo arrimo badan ay ka mid yihiin taageerada Khadar ee Soomaaliya. Dowladda Khadar ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn oo xilligaani u taageera dowladda Soomaaliya, lamana oga in safiirka uu madaxda Jubbaland kala hadli doono khilaafka xilliga ka dhex oogan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Hase ahaatee, waxaa macquula in halkaasi uu maamulka Jubbaland ballanqaadyo aad u culus u sameeyo, isla markaasina uu yiraahdo mashaariic aad u fara badan ayaa idin dhisaynaa ee madaxweyne farmaajo la heshiiyo. Si kastaba ha ahaatee, wixii warar ku soo kordhay dib kala soco calan sida media, fadlan nala joog.